تعلينت سراء يلا كياني ما أنت أورنتي أحمد آد مهيب واحد باهي دي سنة أي آد يادو تاقن تحي وزارة دا أوسي ورح بضان أقصة الشقيسية قد ديقا أرمها بلشدة الله بضا بواما هاتسيين وحان ركا أهمية دي سوحي كم مقاطع شرعي قضب عن سيدي مركي لكياني وضو دولة لي حيسد دي حماسة دوية شيء أي كم مقاطع هدوسا آد مهيب واحين حيسد دي حماسة دا مكيانين وحيابه إسكا فرسمه طبعاً وحبضانه لغو بيرين كراو إسكي جيران لكن شرعي قاد بو واناك سيني هاي سيدانو أركو وحالغي يابا هورو مركة بلوشادة طلبة ميل بي قاري سي مربا وحان كفكر يعني مركة دول نمدا نقدون تي إسكول هلا سمييو دوكسي سر هلا سمييو جامعات هلا سمييو أيان كفكر يعني فرصة دو مركة وينوف الرايد وحكا ستو هلا سميين كرو أيضا لفيرين تيبي سيئيو qiimaha uu leeyahay wixii in la helaba baahi taageerayd moqtay hadda waxaan soo gaarnay bulshadu inay wax walba sameysato adeegyadii loo baahnaa caafimaadkii wax barashadii isgaarsiintii ganacsi wax walba laakiin waxa jirta boos ay san bulshadu buuxin karin kaalin ay san buuxin karin baa jirta markii si gaar ah loo sameeyo wax barashada sida hay'adaha kala ba ee adeegyada bulshada waxa loo baahay dantii guud ee bulshada ka dhaxeysay cid ilaalis cid aan u taagan waa dawladnimada dowladnimada marka kaalinta u soo hartay waxay tahay halbeega iyo tayada iyo inay wixii isu dheelitiran yihiin iyo inaan isku tiigsanin ee wixii si dadka oo dhan dantoodii ah iyo dadkii ka faa'iideysanay masaalixdoodii iyo dadkii lahaa oo dhan in la helo sharciga wuxuu u taagan yahay intaas sharciga tacliinta sare wuxuu u taagan yahay jaamacadaha tiradii ka badan waa samaysanay laakiin tayada in la kontaroolo oo kaliya u taagan yahay marka dabcan aniga markaan leeyahay jaamacad oo aan muddo dheer iyo jaamacado ama hay-ado kaleba oo muddo dheer dee annagoon cidna kontaroolaysan jirin aan sida nala quman annaga aragtidana tahay annagoo dadaalin u shaqaynaynay waa lagu kontaroolay haddii la yidhahdana way dhibaysaa buu geli waska dabiici marka taas iyada marka waxaan qabaa aada buu muhiim u yahay taas waa mid midda labaad markaan fiiriyey waddamada in badan oo ka mid ah hay-ado waxay leeyihiin sidaas oo kale ah ama golayaal qowmi ah oo tacliinta sare kor meela dhowr waddan oo aan fiiriyey runtii waxaa ii soo baxayay oo urdun oo kale matalan waddamada jaamacadda carabta ugu tacliinta sare wey ugu sarreeya guddiga waxaa lagakeysaa wasiirka madaxu ah suudaan oo kale guddii baa jira qowmi ah oo tacliinta sare wasiirka madaxu ah marka annagu waan ka horeynaa sida muuqata guddi madax bannaan oo iskiis u dhisan oo wasiirka dowrkii wasaaradda mooye uusan wax kale ku lahayn waxaan u arkaa inay tahay horumar aan anaga gaarnay marka oo soo dhoweyn iyo bogaadin mudan haddaan usoo gudagalo marka qodobada guddi meesha ku jira qayb ka mid ah waxaan dareemayaa qodobka saddexaad faqradiisa labaad ayaa runtii si wanaagsan u qeexaya ahmiyadda iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka sharcigan uu qabanayo oo ah hubinta tayeynta tacliinta sare xorriyadda waxbarashada madax bannaanida hay-adaha tacliinta sare ilaalinta xuquuqda ardayda iyo u sinaanta tacliinta waa ujeedooyinkii ahdaafta uu sharcigani u taagan yahay oo tacliinta sare uu ku ilaalinayo aad bay muhiim u tahay qodobka toddobaad faqradiisa koowaad markaad fiiriso waxaad arkaysaa in guddiguna ay wax ka bedeleen meeshaas iyada ah oo qodob ay meesha ka saareen ama si kale ay u dhigeen fududeynta dabcan guddi tacliin saraa la sameeyey oo qaybta khibradda iyo istishaarada iyo waxyaabaha faniga iyo waxaas ka ah iyo siyaasaadka dejintooda laakiin wasaaraddii tacliinta sare oo magaca wadatay way jirta agaasinkeedina wuu jiraa marka hadduusan agaasinku howl fududeyn u samaynin golaha dee inay isku dhacaan baa imanaysa sababta marka ma fahmin howl fududeyntii meeshaa looga tuuray oo meel kale loo geeyey waxaa la mid a isla qodobkaas faqradiisa labaad agaasinku waxa uu u qaabilsan yahay waxa uu qabanayaa dhammaan wuxuu qabanayaa dhammaan howlaha la xidhiira tacliinta sare ee sharcigan ama xeer nidaamiyayaashiisu aysan si toos ah ama si dadban awoodda u siinin hay-ad kale wixii uusan sharcigu hay-ad kala siinin wasaaraddii baa u taagan iyada si lahaata waa dabiici sababta marka looga tuuray aniga ma fahmin halkaas oo meel kale loo geeyey arrinta la xidhiidha qodobka 12aad faqradiisa koowaad ta oo ku saabsan guddiga tiradiisa
أما تيجي سكوس أبسن معناها طبعاً كوي تبنات بعكورة يقدر كوي تبنات فقرتي سمعناها أيها هالشيء سائل وجودي كوبين يعني شن يتوان في النات واسك مناسب وحبك ما قبلك اللي تبنات نقول شيء شروط اللغة بهاي هي أو أه إن أي درجة بي إتش دي هاي ستاند دكتورة طبعاً تعلمت أن أدب يوم بدأتي درجات كنا ترد بيبتين مركز شن دجاس إن لغة حرة ومناسب سانو أرك وحين كان إذا جودي جاي هوش أو قبنا إن النقطة ميت أت أنت يسرع سرنتي marka laga reebo qodobka ah isagana 10 sano oo khibra ah waxaan runtii aan waan yar salaaxay oo 10 sano hadda aad bay u yartahay khubaradu malaha aad bay noogu badan yihiin waxaan isleeyahay sida Ilyas uu yiri 20 sano ama malaha ku fiicnaan lahayd ba hal qodob baanan aad u fahmin oo runtii aad moodo gudiga inuu soo dhex dhigay marka gudiga magacaabistiisa iyo asaasida jaamacadda labadaba meeshii la dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha ayaa magacaabaya ama soo saaraya ama wasiirka ayaa waxa la geeyay madaxweynaha marka waxa ka dhalanayo isbedel ah qiimaha qaanuniga ay leedahay ma idin caadiyahay mise uu baashi kor loo qaaday idin ka tahay lama rabo mowti kor loo qaadanay iska noqotee maxaa ka dhalanayo asar ah haddii jaamacadda asaasideedu jaamacaddu ay sharci ku saleysan tahay sharcigaasna baarlamaanka uu baasgareeyay madaxweynaha soo saaray waa okay marka ma ku jirtaa nidaamka taas ma ku jirtaa kuma jirto marka heerkii in laga bootiyo lugti kor loo qaado xagga laga yeeyay ama jabitaan ama uu ka yimaadaa baan isleeyahay aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam maasalid xilbaan sharaf